maantoodu waa gaalo buu yidhi. Qofkii yidhaahda Allah u naxariistana waa ku gaaloobaya. Markaasaad caamadiin iyo culimada hebel Allah u naxariist, madaxweyne hebel Allah u naxariist, kitaabka Rabbigay nin garab maray oo dastuur iyo qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay Allah u naxariisto, waad ku gaaloobaysaa. Waa Sheikh Xasaan oo madaxweyneyaashii Soomaaliya kuwii soo maray yidhi waa gaalo Allah u naxariistana lama oran karo. Kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaalo soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay. Halinoo khayr qaba kuma jirin, kulligood shayaadiin bay ahaayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan oo barnaamijkan iftiimidda xaqiiqooyinka walaalka Cabdi Axmed leh guul iyo gobonimo idin rajaynayaa. Inta aan usan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u siyaadiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan qalbiyadooda Ilaahay barcada isu halkiyo nabad ah iyo inagoo walaalaha ayaan Ilaahay ka baryayaa. Waxaan ka codsanayaa barnaamijka hadda aad ku xidhnayn channelka subscribe ku saartid furankan barnaamijka soo noqoto qofka ugu horeeya la socda barnaamijka iftiimidda xaqiiqooyinka iyo arrimaha bulshada. Haddaad horey noola joogto xerta caasha ka mid ah soo dhowo koobshaa soo qaado saaka walaba aragti iyo loo maqashi Sheikh Xasaan oo ku dhawaaqay madaxweynayaasha Soomaaliya oo dhan inay gaalo yihiin. Ninkii buu yiri sharciga Ilaahay garab maray oo sharci keensaday oo dastuur rabaxay waa gaal, qofkii yidhaahda Allah u naxariistana waa ku gaaloobaya. Haya hay kisku arge haddaba kasbeelay diinta kaga baxay nama hayno, laakiin sheekhu dawa umurihi diinta waxa weeye qof walba wuxuu yaqaanaa looga dabanaya bal arrintaas aan isdul taagina. Aragtidaada commentiga hoos igu soo qor, barnaamijkana like-ta ku boob afarta adin iyo afka soo na dhawow koobshaha usoo shubo saaka. Waa itaynu niqiin, waa la isla dhaafay, xaaladduna waa adag tahay. Ku soo dhawow siina sharkiray maxaan saad baray dambigu galay. Waxaa ka dambi weynaa aadan Cabdulla Cusmaan, waxaa ka dambi weynaa dowladda ka dambeysay inay sharmaakay iyo cigaal, waxaa ka dambi weynaa Cabdullaahi Yuusuf, waxaa ka dambi weynaa Shariif Sheekh Axmed, waxaa ka dambi weyn he ninkaas hawshay geliyey. Hawlaha haddaa taabataan cishaha yaa la gaadhaya. Sheekh Xasaan wuxuu yidhi Siyaad Barre waxaa ka dambi weynaa aadan Cabdulla Cusmaan, waxaa ka dambi weynaa Cabdirashiid Cali Sharmaake, waxaa ka dambi weynaa Cigaal, waxaa ka dambi weynaa Sheekh Shariif, Cabdullaahi Yuusuf. Xaaladdu kiisku waa adag yahay, bal waxaa balkas dul taagnaa siday u kala dambi weynaay. Siyaad Barre iyo madaxweynayaashii kale siday u kala dambi weynaayeen iyo sababtu maxay tahay? Hawlaan yaa lay xusuusin. Waxaa ka dambi weyn yaa ku xilay Shariif Xasan Gurguurte, waxaa ka dambi weyn iyo waxaa la socday Shariif kursi mugi ninkaad u bixiseen ina Cabdirashiid ahaa. Muxuu ahaa magaciisa? Cumar Cabdirashiid. Waxaa ka dambi weyn kan hadda jooga Farmaajo kulligood. Maxamed Siyaad Barre waxaa ka dambi weyn Sheikh Shariif Cabdullaahi Yuusuf ilaa Farmaajo hadda jooga ka dambi weyn buli. Sheekhu wuxuu ka hadlayaa dastuurka oo ah wax Ilaahay qeyrkiis ah oo aynu wada ognahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharci ayuu soo dejiyey, kitaab buu soo dejiyey, kaaha laysku xukumuu yiri dadka Islaamka ninkii isagu diida oo gaalooba sida gaaladaas oo iska diida waa gaal. Laakiin shareecada Islaamka waxaynu wada ognahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu kitaab u soo dhiibay, waxay ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka iyo diinta Islaamkana in laysku xukumo ay tahay. Haddaba Sheekhu wuxuu ka hadlayaa oo ka fatwoonayaa dastuurka, dimuqraadiyadda iyo cilmaanimada. Sharci aan ahayn sharciga Ilaahay ma laysku xukumi karaa. Waynu wada ognahay inay xaaraan tahay, waynu wada ognahay imaa gaalnimada iyo shuruucdeeda iyo qawaaniinteeda iyo qofku siduu ku gaaloobayana. De Sheekhu isagaa cilmigaa yaqaana, balse waxaynu wada qirsannahay waynu wada ognahay in qof kasta oo muslim ah uu sharciga u leeyahay uu yahay sharciga Islaamka. Wixii ka sokeeyaana ay yihiin xaaraan, walow ay soo baxeen niman diinta Ilaahay iyo shareecada Islaamka ku qaraabanaya, dadkii ku laynaya, ku xasuuqaya, ku dhacaya, ku boobaya,
in wadognahay haddana sharciga qura ee loo ogol yahay ilaahay agtiisana sharciga ka ah diinkana ka ah waa diin islaam in diin inda allahi islaam wixii ka sokeeyaana waa baadil iyo xaaraan ku soco sheekh inay siyaad bare wuxuu leeyihin muxuu ahaa hal mas'alo oo dhaxalka ka mid ah ayuu ka hadlay hal mas'alo xeerka qoyska leeyahay oo dhaxalka ku saabsanaa ama guurka kuwa ka horreeyey iyo kuwa ka dambeeyey kulli diinka oo dhan bay bedeleen ba diinka oo dhan dastuur min alif ilaa ya socdoo kitaabka rabbiga garab socdoo ka baal maray oo kufri aabay baa ummadda ku laynaya sheekhu wuxuu ka hadlayaa nin xaasiyad barre wuxuu ka hadlay aayaddii dhaxalka iyo guurka laakiin isagu wax dastuura kuma dhaqmayn buu leeyahay laakiin nimankan kale buu yidhi ee madaxweynayaasha kuwa nool ee farmaajo ugu dambeeyo iyo kuwii ugu horreeyaa dacadda ugu horreeyey ee waxay ku dhaqmeen buu yidhi sharci aan ahayn sharciga ilaahay oo sharciga diinta ahayn islaamka ah sharci kale oo iyagu jeebkooda kala soo baxeen oo gaalnimo ah ayay dadka ku dhaqayeen kuna laynayeen buu leeyay waa sababtaas sababta uu marka u gaalaysinayo qofkii yidhaahda allah u naxariistan uu leeyay khatar baa ku jirta markaasaad caamadiinii culimada hebel allah u naxariist madaxweyne hebel allah u naxariist baad ku haysaa is ilaaliya kitaabka rabbigay nin garab maray oo dastuur iyo qawaaniin keenay oo sidaa ku dhintay allah u naxariisto waad ku gaaloobaysaa hoyooy allah u naxariisto haddaad tidhaahdid nin kitaabka ilaahay garab maray oo qawaaniin iyo dastuur iyo sharci isagu samaystay oo bareeray oo sharci ilaahay ka tallaabsaday buu leeyay sheekh xasan haddaad tidhaahdid allah u naxariisto ku gaaloobaysaa silaali buu kuleeyay warhayaay war xaaladdu waa xuntahay xaaladdu waa xuntahay bal culimada kale ee soomaaliyada arrintaa loo bandhigo videogan dad badan baa ila soo hadlay warbal videoga arrintiisa noo bayaami laakiin waxaan anigu leeyahay warbal videogan haddaan arkay videogan culimada kalena bal arrintaa hala weydiiyo culimada diintu biyo dhigtay ee caadiga ah culimada caadiga ah arrintaas bal iyaguna fadwadooda insha allahu waa sugaynaa sheekh xasan galkuu seefta kala baxay wuxuu taagan yahay ilaahay wixii ka sokeeyo qofkii la yimaada waa gaal cad qofkii yidhahda allah u naxariistaana bad buu ku jiraa hooy bad baad maqlasita hebel dhoog lugaha kula jiraa bad baad ku jirtaa buu leeyahay sheekh xasan oo hadda madaxweynayaashii dhintay allah u naxariista lama oran karo inna lillahi wa inaa ilayhi raajicuun jooga ka fiirsada meesha cagaha ku haysaan isma keena hawsha iyada ah kulligood dib u akhriya kulligood waxay ahaayeen yihiinna qoom ay gaala soo tarbiyaysteen oo carbiyeen oo diinka lagu duminayay hal inoo khayr qaba kuma jirin kulligood shayaadiin bay ahaayeen how hal nin oo khayr qaba kuma jirin buu kulligood shayaadiin bay ahaayeen waa madaxweyneyaashii ummadda soomaaliyeed soo maray ee dadka soo xukumi jiray oo sheekh xasan fatwo ka soo saaray oo uu leeyahay xitaa allah naxariista lama oran karo maadaama ay raggaasi isticmaalayeen oo ay samaysteen ilaahay qeyrkii wax ah oo sharci iyo dastuur iyo kala dambayn iyo nidaam gaalo ay wateen diintii islaamka naga tageen lama oran karo miyaan allah naxariisto bal culimada soomaaliyeed way badan tahay culimada kalena bal waa ka warsugaynaa arrintan waa arrin adag wey waa arrin magaraysa ummadda soomaaliyeed saameyn weyn ku yeelanaysa sababtoo ah dee madaxweyneyaashii qaranka ummadda soomaaliyeed soo maray dhammaantood waa gaalo dastuur bay jeebkoodaabay la yimaadeen shareecadda islaamkana way ka tagay waan ognahay oo shareecad islaamnaa lagu dharmi jirin oo dee 120 xildhibaan oo soomaaliyeed ayaa laba nin mooyaane 118 kale waxay gacanta u taageen in dimuqraadiyad iyo sharci dastuur soomaali leedahay la qoro halka laba nina dhehe sharcadda islaamka lagu dhaqo intii kalena ay diideen 1962 markii xorriyadda la qaatay 60-kii laba sano kadib dastuurka soomaaliya la qoro 1966 meelaasi kadibna gacantaa loo taagay nin baa yidhi haddii aan laiskhasbaynin diin islaamkuma dhaqmi karo sidoo kale waxaad maalin dhowata arkayseen safiirkii birjimka fadhihi jiray fikri
oo haddana gudoomiyaha koonfur galbeed ah oo yiri diinta islaamka sacuudiga wuxuu tari weyday isagoo uma haystaba mujaahilnimay ka tahay magaalnimay ka tahay ma kufri ugu bareerayba ma doqoniinay ka tahay aniguma garanayo sababtoo ah laakiin afkiisa wixii ka soo baxay baan xukmeynna isagoo si jees jeesa u leh oo ismarmaroorinaya booyaan iska dhigay inuu yidhi sacuudiga 1400 sano waa loo saxay xataa ma garanayo 1400 sano koor ba sacuudiga kusoo degtay diinta islaam waxna waa u tari weyday buu yidhi anaa soo arkay sacuudiga wuxuu tari weyday soomaalida diinta islaamka waxa u tarmayso fiqi buu ahaa waxaa ku hadlayay waana gudoomiyaha koonfur galbeed gaalnimo cad bay diinta islaamka wuxuu ka soo qaaday waxaan waxba ahayn ee dastuur ummad soomaaliyeed oo diin islaam waxba uma taraysa buu yidhi dastuur noo qoran sidaasay 2006 kii ahayd adeerkii foronana waa arkay sacuudiga kitaabkan meel baa soo bixitay markaa siyaasadda galayo gal dagaalka markay ku jiray kitaabka meel baa soo isagaaba la qaatayba isagu weli kitaabku ma xoran wuxuu yidhi kitaabka meel baa soo dhigtaa markaa dagaalka soo galayo markaa cilmaanimada iyo dimuqraadiyadda galayo kitaabku meel baa soo dhigtaa buu yidhi marka sheekh xasan fatwa ujeediyey fatwadan wuxuu ku jeediyey dhammaan madaxweynayaasha soomaaliya wuxuu ka reebay keliya siyaad barre oo yiri siyaad barre dastuurku ma dhaqmay laakiin aayaddaasu waxa weeye ka hadlay laakiin micnaheedu maaha yunaanu dambi lahayn siyaad barre laakiin kuwaasa ka dambi badan isagu dastuurku kuma dhaqmay dastuurku qornaayo ma jiro buu yiri isagu wadanka siyaasiga haystay aayaddaasu laakiin kuwa kalea ka dambi badan buu yiri ilaahay kayrkii wax ka sugayana in wax lagu falo ama wax lagu qabsada waa xaaraan maqdac udognay bal culimada kale ka war sugay xaaladdu waa adagtahay oo barnaamijkii fidimida xaqiiqooyinka iyo wanaag cabdi cabdulrahman iyo tan iyo dadku kulmi doona xadkeetiga warsan iyo dhabaatiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu